kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: cabsi laga qabay in dowladda federaalk ee Cumar Finish uu adeegsato dagaalka Xaaji Muuse Soode; Imaaraadka oo hub uusan ka warheyn danisi qarsoodiya ugu dejiyay Puntland; dowladda iyo AMISOM oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidamada AMISOM la geynayo dhuusa mareeb iyo qorshaha la wareegitaanka dhuusa mareeb oo maanta bilowday; maxay tahay ujeedka dowladda Kenya ay u difaacayso Axmed Madobe; iyo dowladda Kenya oo jawaab kulul ka bixisay go'aankii lagu diiday qorshaheedii qaraarka 2016. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusubtahay, fadlan subscribe saarsi wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad marka aynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk iyo AMISOM ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in ciidamada AMISOM la geynayo dhuusa mareeba. Dowladda federaalk iyo taliska guud ee AMISOM ayaa maanta oo Jimcaha waxay isku raaceen in ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada dhuusa mareeba oo ah xarunta rasmiga ee maamulka galmudugga. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib kulan ay maanta magaalada dhuusa mareeb ku wada qaateen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigabo Yulma oo maanta halkaas gaaray xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga Soomaaliya, ayagoo isku raacay in ciidamada AMISOM la geeyo magaalada dhuusa mareeb. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee dhuusa mareeb ay noqon doonaan kuwa lagu xoojinayo ammaanka magaalada si loo suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Ducaale waxa uu sheegay in ciidamadaas kaalin weyn ay ka qaadan doonaan hor u socodka galmudug si loo dhiso galmudug oo midaysan, sidoo kalena qabsoomidda shirkadda beeshiisiinta beelaha deegaanada galmudug ay qayb ka tahay. Go'aankan wuxuu imaanayaa iyadoo kooxda Ahlusunnaa ay marar badan ku celcelisay inaysan aqbali doonin in ciidamada AMISOM la geeyo magaalada dhuusa mareeba. Geesta kale, waxaa magaalada galinkii dambe ee maanta ka degtay diyaarad siday ciidamo booliis ah. Ciidamadan gaaray magaalada dhuusa mareeba ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Harmacad. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan booliska sugaya ammaanka shirkadda beeshiisiinta dhuusa mareeb. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in lagu wado in magaalada dhuusa mareeb sidoo kale saacadaha soo socda ay gaaraan ciidamada AMISOM. Wejiga Sheekh Shaakir oo maanta la kulmay taliyaha AMISOM ayaa waxaa laga dheehan karay caro xoogan iyo inuusan ku qanacsanayn waxa ka socda dhuusa mareeba. Madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa madaxtooyada galmudug wax uu kula kulmay taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Tigabo Yilma. Kulanka madaxa xukuumadda galmudug iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka deegaanada galmudug, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab sida lagu sheegay qoraal kooban oo lasoo geliyay barta Facebook ee madaxa xukuumadda galmudug. Kulanka madaxa xukuumadda galmudug iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa la sheegay inuu salka ku hayaa cabasho ay hoggaanka AMISOM ka muujiyeen tegitaanka ciidanka AMISOM ee dhuusa mareeb. Taliyaha ciidanka midowga Afrika ayaa magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug kulmo waxa uu kula leeyahay xubno ka tirsan dowladda iyo madaxa xukuumadda galmudug, welina kulmadaas qaarkood ayaa socda. Kulanka ay yeesheen Sheekh Shaakir iyo Tigabo Yilma, wejiga Sheekh Shaakir waxa uu ahaa mid aad u caraysan, waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya ay maqoonin xoog leh ku wado culimada diinka Ahlusunnaa, sidoo kalena bannaanka ay u soo baxayso la wareegitaanka dowladda ee doorashada iyo sidoo kale guud ahaan magaalada dhuusa mareeb. Haddii arrintan sii socoto, waxaa macquul ah in siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo deegaanadaas ka soo baxa ay dowladda u muujiyaan inay samaysay xadgudubyo waaweyn, ayna ku xadgudubtay dastuurka dalka iyo sidoo kale culimada diinka Ahlusunnaa. Balse tan iyo markii culimada diinka Ahlusunnaa lagu eedeeyay in ayagu ay ka baxeen ballanka, ayaa waxaan weli saxaafadda ka soo hormuuqan Macalin Maxamuud oo ah madaxa culimada diinka Ahlusunnaa ee bartamaha Soomaaliya. Niyashab xoog leh ayaa ka muuqda madaxda sare ee Ahlusunnaa, waxaana ay ku qanacsaneen waxyaabaha ka socda dhuusa mareeb. Waayahay wararkaas markay ka baxnana, cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dowladda ay Cumar Finish u adeegsato dagaalka Xaaji Muuse Soode. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaalo ay dib ugu soo cusboonaysiinayso damaca dhulka uu degan yahay Sanatar Muuse Soode iyo Laxoow. Shirkado shisheeye ayaa la sheegay in lacago malaayiin ah ay ku raadinayaan dhulka xeebta magaalada Muqdisho saaran ee uu degan yahay Sanatar Muuse Soode iyo Laxoow, waxaana ay damacsan yihiin inay ka dhisaan xaafad yaroo sida Xalano oo kale ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ay u adeegsato soo celinta dhulkaas oo ah dhul dan guud ah dowladihii horena ay ka iibiyeen Muuse Soode iyo Laxoow. Cumar Finish ayaa ku beel ah Muuse Soode. Ujeedada ugu weyn ee loo magacaabay Cumar Finish waa inuu soo celiyo dhulka uu degan yahay Sanatar Muuse Soode ee dowlad jecel uma muuqata guddoomiyaha cusub, ayaa yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Maahan arrin fudud.
عمر محمود محمد عمر فنش لو ادكسدو موسوسو ديال حو اسنا تركت سنه اقل كسر بارلمان كصوماليا ان كاستو سنه دنبه اي سن جيرين درير يا دغالو دخيا سنه تر موسوسو ديال حو عمر محمود محمد عمر فنش ادنا وحا جيرتا دغالو علوس او دور سنه كور دحمري لبدن هوغاميو كتسنا هوغامياشي اوري بيلا مقدشو مرنكو دخيا دولدو سوماليا سنه تر موسوسو ديال حو يا مالمو اي دوت تاغنيد كديب اسكيدو جوكسداي خيسدا منجرتو حالها لغا غاراي مرنكاس دولدا امارات كان هوب اوسن كورهين سعيد دنا اي سي قرسوديا او دجين بوينتلاند خولشدا وررك ايا اوغاتاي مالمي او دنبيين او خلاف خوغان كدختاغن يحاي دولد غوليدكا بوينتلاند يا امارات كعربتا خلاف كانو مركه هوري سالكا كو هياري ما لخريرا مشاريع لبد ناعو دخيسا ايا ايمنك سي خوغيستاي كدي ماركي لا اوغادا ان غرونكو يالا مغالدا قردو اي كسو دغتاي ديارات سيداي ساند ميليتري تاسو ايسن كور قبين بوينتلاند waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodiga ee Imaaraadka Carabtu ay saanad military ugu la soo dageen garoon cusub oo aysan hore u isticmaali jirin iyadoo labada ogaa in diyaaradaha Imaaraadku isticmaali jireen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso saraakiisha amniga Puntland gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho ka war helay diyaaradda Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin ay kasoo dagtay garoonka diyaaradaha Qardho ayaa amray in la xannibo agabka ciidan ee diyaaraddu ay siday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo markii hore ba safarkiisu ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyay warka la xiriira diyaaradda oo ka siday kasoo dagtay Qardho madaxweynaha Dani ayaa saraakiisha fariinan la dejin saanad military oo diyaaradda siday ilaa mar dambe waxaa muuqata in qorshaan uu yahay mid u gaar ah Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda Puntland shaki weyn ayaa durba soo baxaya kaas oo halkay ku wajahantahay saanadan ciidan ee Imaaraadka sida qarsoodiga uu keenay isagoo aan soo wargelin madaxda sare ee Puntland abdaqan kan cusub oo sii xoojinaya tuhun ay mudooyinkii dambe qabeen madaxda Puntland kaasoo ah in wada shaqayn ay ka dhaxayso kooxaha ka dagaalama buuradeeda abdaqan kan cusub ayaa sii xoojinaya tuhun ay mudooyinkii dambe qabeen madaxda Puntland kaasoo ah in wada shaqayn ay ka dhaxayso kooxaha ka dagaalama buuraha Puntland iyo Imaaraadka saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin saanada military ee sida qarsoodiga ugu soo dagtay garoonka diyaaradaha Qardho inay tahay mid loo waday buuraha Galgal oo ay ka dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish maalmo ka hor safarkii madaxweynaha Dani ugu baxay Puntland ayaa si rasmi ah waxa ugu wajahnaa magaalada Dubai isagoo transit ku sii noqday dalka Ethiopia lamana oga saameynta dhacdadan cusub ee ku yeelan karto safarka madaxweynaha Dani waxaa la ogaaday ujeedka rasmiga ah ee Kenya ay u difaacayso Axmed Madobe dawaan waxa doorashay san raali ka ahayn dawladda Soomaaliya ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo markii loo doortay madaxweynaha Jubaland wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dugsiisinta ayaa arintaas ka hortimid kuna tilmaantay inay tahay doorashaan sharciga waafaqsanayn doorashada uu sameystay Axmed Madobe oo garab uu ka helay dawladda Kenya waxay ku soo aadeysaa xilli waqti yar ay ka dhiman tahay daacwada muranka badda ee Soomaaliya Kenya doorashada Jubaland ka dhacday ayaa waxa ku kala aragti doona dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada uu maamulkaas ka taliyo dawladda Kenya ayaa si weyn u difaacday Axmed Madobe si uu marka loogu soo baxo doorashada Jubaland waxayna u aragtaa garab weyn oo ay u isticmaali karto boobitaanka badda Soomaaliyeed difaacitaanka dawladda Kenya Axmed Madobe ayaa ujeedka ka dambeysa waxay tahay sidii ay danaheeda ugu fashato maadaama dawladda Soomaaliya ay ka dagaadeegtay dalabaadka Kenya ee ahaa in wadahadal lagu dhameeyo kiiska badda dacwadda Soomaaliya iyo Kenya waxaa kaliya ka harsan muddo 11 maalmood ah waxaana khubarada ay sheegayaan inay u badan tahay inay guul gaarto Soomaaliya Kenya ujeedkeedu ugu weyn ayaa in Axmed Madobe taageero ka gaasho doorashadaas ugu dambeyntiina Kenya waxay jawaab ka bixisay go'aanka lagu diiday qorsheeda qaraarka 1267 dawladda Kenya ayaa markii ugu horeysay jawaab ka bixisay go'aankii qaramada midoobay ku diiday dalabkii dawladda Kenya ay ahaa in Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 dawladda Kenya ayaa muujisay sida ay ugu xuntahay go'aanka golaha amniga ee qaramada midoobay ay ku joojiyeen inay cunqabateen adag ku soo ragaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Mijaaro Komoba ayaa East African waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay in wadamada sida aadka ay u saameeyeen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka aysan taageerin soo jeeditaanka Kenya waan ka xumahay go'aanka ka soo baxay qaramada midoobay sababtoo ah macquul maahan in dowlad ka tirsan qaramada midoobo oo muwaadiniinteeda ku weysay weerarada Al-Shabaab ay u diido tallaabooyin lagu qaadayo ururkan foosh xun ayuu ka dhahay arrintaas Mijaaro Komoba waxaan qaramada midoobe ka rajaynayaa inay arrintan siiso dareen gaar ah si loola dagaalami lahaa ururada xagjirka sida Al-Shabaab oo Kenya iyo Soomaaliya ku dishay boqolaal qof oo waxbaan galabsan ayuu sii raaciyay
hadalka kasoo yeeray Kenya wax weemaanaya xilli qaramada midoobay ay codeen ku diiday soo jeeditaanka dawladda Kenya. Kenya ayaa doonaysay in Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si ay toos ugu faa'iideysato inay cunaqabateen ku saarto Soomaaliya isla markaana ay ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka u doonta halkaas waxyaabaha gaarka ah. Qaraarka ogola ammaanka waa ansixiyo 15-kii Oktoobar ee sanadii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasoo haddii ay dhici lahayd in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab gargaar la gaarsiiyo. In Al-Shabaab lagu daro qaraarkan ayaa waxaa diiday 6 ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka golaha ammaanka oo 2 ka mid ah yihiin xubnaha joogtada. Dalalka diida ayaa kala ah USA, France, Belgium, Germany, Poland iyo Kuwait. Gudaanna daawadayaal, waa nagaynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantiin sida wararkeena aad ula socoteen. Nabadgelyo.